بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمان وحان مهد بلارنو علينا يا دقن كبيرها الصوماليات قارهان قوشة أيديان دقن كبيرها وية ومانتا إسكوكو يمادين دمان دقن كصوماليات أيغو كوميديسان وحقبتك يوهر مركة أي سميسي سياسته بريهان إسايي iyo xoogaa walwalkii faraha badnaa ee naga hayay maanta meesha ay wax marayaan alxamdulillaah ilaahi baa mahad leh hadii shantii maamul goboleed iyo madaxweynihii ay heshiiyeen aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa waxaan kaloo u mahadcelinaynaa arrintaas waa ugu mahadcelinaynaa shanta madaxweyne goboleed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya jaalle cabdullaahi maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dadka dega gobolka banaadir sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen madaxweyne dani iyo madaxweyne axmed islaam axmed madoobe aad iyo aad bay u mahadsan yihiin soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeena waxay ka dhalatay inay maanta shantoodii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii gobolka ay meel iskugu raacaan arrintaas waxaan rabnaa golaha baarlamaanka maadaama aan nahay dhaqankii soomaaliya wakiilna aan ka nahay waddanka soomaaliya ama milkiilayaashiis aan nahay ama cidda ugu sarreyso baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in ay ansixiyaan ay arrinta madaxweynaha iyo maamul goboleedka isla gaarin waxaan kaloo rabnaa oo aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaare Roble magacaawistiisa aadaan u soo dhoweynaynaa waan la shaqaynaynaa waxaana farayaa Roble inuu la tashto ummadda soomaaliyeed aqoonyahanka dhaqanka siyaasiyiinta ganacsatada ayaga ayaa waayo arag u ah maskaxdaas inuu ku shaqeeyo sida suldaanka uu shaqeeyo dadka suldaanka ula tashto inuu ula shaqeeyo oo sida suldaan oo laga rabo kaleeto uu dadka ula tashto si suldaannimo ah u shaqeeyo ummadda sidaas u baahan tahay kaligitaliya uma baahna taa baan farayaa boqolkiisa maalmoodna allah u barakeeyo waxaan golaha baarlamaanka ka codsanayaa si degdega oo sharaf badan oo qiimo leh inay u ansixiyaan ra-iisul wasaarahaas insha allahu tacaala waana ka rajaynayaa waxaan kaloo rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo gabadhii warqadda keentay golaha baarlamaanka gabadhaas waxaan rabnaa in dadka ay ka dhalatay iyo dhammaan ummadda soomaaliya in layskaashto gabadhaas sharciga islaamka waxa ay ka qabto qof islaam sheeganaya ama ku dhashay annaga hadda ayada islaam ma dhihi karnayn waxa uu ka mudan yahay sharciga islaamka in la marsiiyo si qof dambe uusan ugu dhiirin maadaama ayadoo golihii sharci dejinta ay ku jirto ay waxaas la imaanayso iyo kuwii ka horreeyey oo waxyaala noocaas la yimid waxaan rabnaa in sharciga islaamka la marsiiyo soomaali waxaan rabnaa arrintaas in nalaga qanciyo waana ku mahadsan tihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa cabdiweli muddo sida sharafta badan ay diintooda u difaacdeen in ka badan oo islaamaho sidaas oo kalena inay ku jiraan diinta islaamkana waxaa la rabaa qof walba oo islaama oo qaangaara oo maskaxdiisa tam tahay waa inuu diinta islaamka difaaca BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.